wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag waxa uu taageeray uguna sii adkaystay abraacii doorashadii ay dhowaan soo wada saareen isagii iyo maamul goboleedyada, isla markaana ku saabsanaa soo xulista ergooyinka iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kula la qaatay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey geeddi socodka doorashada, isagoona booriyey guddiyadan inay si dhow u wada shaqeeyaan doorashadana u maamulaan si hufan oo cadaalad ah. Oo halkan ka cadeynaya isha idinku haya wada shaqeyn xumo uma dulqaadan karno. Wada shaqeyn iyo gacmo isqabsi iyo wadajir ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay, aanan u dulqaadanaya idinka. Laakiin waxaa idinka rabaa maalin kastoo shaydaanka waxbuu na tusaa soo maaha, nuhnuh ma dhammaanayso, nadiif ahaada hoteelaad degantihiin. Mas-uuliyadda aniga iga saaran hoteelaadka aad degantihiin inaan isha idinku hayo, dhaqdhaqaaqiina isha ku hayo, dhibka idin soo gaaraya isha idinku hayo. Soo maahan taxadara il idinku hayntaas ayaa waxay keenaysaa in qaarkiin aan dhaho hebel ula kulmi iyo hebel ula kulmiya meeshaasuu joogo dad buu isku daba ridanay yaan la maqlin. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in doorashadan ay ka casirsan tahay doorashadii 2016-kii, awoodda ugu badanna ay siinayso qabaa'ilka iskale go'aanka gaadhista kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, isagoona markaasi kala dhigdhigay qaabka ergooyinku u kala imanayaan beelaha iyo bulshada rayidka. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi, tusaale hadaan soo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reequracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reequrac ah. Soo maaha yaa soo xulayo marka 101-da? 101-daas oo beesha reequrac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reequrac ama beelahaas isku tegay ee reequrac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya in odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idin sheegay. Marka reequrac laga soo tago oo kursigaas reequrac uu baxo, waxaa la imaanayaa reeqansax Soomaan oo isla jufadi ah. Jufadaas hoose ee reeqansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reequrac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa soo maheen 2016-kii, laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii reequrac ama reeqansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay iyada u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayna ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidka kuu soo hartay, bulshada rayidka ee reeqansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee reequrac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyaga iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid ah culimaada diinka, mid ka mid qof ka mid ah haweenka, qof ka mid ah dhalinyarada sportiska. Bulshadaas rayidka ay kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee reeqansax ama reequrac. Bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101 qofood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay baadhitaanka la marayo ee CID-da isagoona sheegay inay waajib tahay in la maro baadhitaan maadaama uu dalku ku jiro xaalad amni. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in murashaxiintu aanay wax caqabada iyo dhibaatooyin aanay kala kulmi doonin baadhitaanadaasi inta ay doorashadu socoto. CID-da waajib waa in la maro, hay-adda dambi baarista waajib waa in la maro, dalka xaaladdu ku jiro waa la socotaan Soomaan. Inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID shaqo ma helayso, waa in la baaraa. Waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran hay-adda isbaarana ma noqon karto. Taasaa idin sheegayaa. Way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhuni ka muujiyaan in aan loo isticmaalin
مشرح A مشرح B مشرح C علي جامع فارح إن أن لو كلا دكان عقبلو إيش أنكو هينينا إذن كان إيش هو كويسة وحاول شجين خميس تصوص عطا وجود بين دونا تدول كوجود بيا دورة شدا إسلام كان السبت تصوص عطا با ودونا يو إنه بلودو وتشي قال بعد دورة شدو كسوماري دحون نجر ربا دورة شو هفن وعط وسيد النال مرايدو كلا اللي سجل لحد جيدو أيو شعب كنا نجر ربا أنا كنا سيد عصام وش قينينا أنا كنا جربه جاتين وإني دورة شدا نون قطع دورة شو هفن وأن لب لب لهين مقدي أيسم كجيرين وأنا كنا وايجا جو أنتي ضد با إلى كفت ما وحيد لهن ما دش وأسرع دينه وما مدحوني ما وحبابا ما رجيني ساعد البنيسا ولي شعب كله عدى يايو دورة شدا مسؤولية ديدا وحن أقاضي سيد إله أوجي هاي مشرح ميه من رادينا يو وأنا جو أنتي قلبي هنا خير وشجع وحن أنت سوسمي إني دورة شدا سترس بارنتي أه أي كل